warsa xaafadada ay soo saareen xubnaha golaha midowga murashaxiinta waxay walaac xoogan kaga muujiyeen dib u dhac joogtada noqday iyo daahfurnaanta isku gadaantay doorashada baarlamaanka heer federaal ee Soomaaliya waxana goluhu u sheegay in dadaal xoogan oo ku bixinaya ka hortagida muddo kordhin laga hirgeliyo dalka isla markaana ay sameystaan mas'uuliyiinta dawladda federaalka iyadoo dib loo dhigayo doorashada dadban ee heer federaal ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha goluhu ay ka hortagayaan boob lagu sameeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya si baalmarsan dastuurka cadaaladda iyo habraaca doorashada loo dajiyay xubnaha goluhu waxa ay ku booriyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dalka uu ku hoggaamiyo si waafaqsan dastuurka doorasho dalka ka qabsoonta oo xor iyo xalaal ah daahfuran sidoo kalena leh waqti cayiman oo ay ku soo ilaato xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaradka waxay ra'iisul wasaaraha ka dalbadeen in uu ilaaliyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo saameynta siyaasadeed ee ku aadan mas'uuliyadda hoggaaminta doorashada heer federaal ee Soomaaliya xubnaha goluhu waxa ay dalbadeen lix qodob oo kala ah in la helo jadwal doorasho oo midaysan isla markaana ay ku cadahay taariikhda bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya iyo waqtiga ay dhamaanayso in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda si daahfuran loona madax bannaaneeyo odayaasha dhaqanka soo xulista ergada soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya iyadoo fursad siman la siinayo tartamayaasha oo idil sidoo kalena goobta doorashadu ay ka dhacayso ay noqoto mid loo siman yahay goluhu waxa uu xaqiijiyay in dowlad goboleedyadu ay awood u leeyihiin magacaabista kuraasta golaha aqalka sare waxayna xuseen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay marqaati ka ahaayeen sida loogu takriifay doorashada aqalka sare marka laga reebo meelo kooban goluhu waxa uu ka digayaa cawaaqib xumo ka dhalata boob lagu sameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya maadaama dalku ku jiro xaalad soo kabasho colaad sokeeyo doorashada oo la booban natiijadeedu waxa ay noqon kartaa iyo warsaxafadeedkan lagu yiri colaad sokeeyo sida daraadeedna waxa ay xubnaha goluhu sheegeen in ay mudan tahay in si wada jir ah looga hortago boob lagu sameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka xubnaha goluhu waxay dalbadeen in la helo korjoogta ka socota bulshada rayidka iyo beesha caalamka isla markaana hubiya daahfurnaanta doorashada golaha shacabka ee dalka ka dhacaysa xubnaha goluhu waxa ay sheegeen in aan aqbali doonin doorasho aan lahayn jadwal cad oo maalinba tiro yar oo kuraas la shaacinayo waxa kale oo ay sheegeen in aanan aqbali doonin boob lagu sameeyo doorashada golaha shacabka iyadoo lagu shubanayo sidoo kalena beelaha xaqa u leh kuraastaasi in ay soo doortaan la dul saarayo dad aysan ayagu soo dooranin arintaas oo ay si wada jira xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaradku ay kaga hortagayaan xurin dhacda CBA Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom